dalku wuxuu leeyahay wasaarad arrimaha dibadeed oo waxa la saaran arrimaha dibadda dalka wixii qusaya qabcan kaad kooda shaqaysan wasaarada arrimaha dibadda maxaa safar qeydo een hadii hadda ay xad gudubka la soo sameeyana waa ogtahay dadka Soomaaliyeed shalay deesay dalkooda difaacdeen maanta inay difaacan doonaan waa ogtahay ayadoo hadda ma moogo oo maaragtay filimaysu inay inta nagu soo xad gudubta aan ka aamusi doono faano la isugu soo dhawaanayo ama wada hadal ha noqoto ama si kala dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya qanaac kalinto oo labada dowladood wuji ka wuji inay isula hadlaan horta dowladda Soomaaliya waxay u madax bannaan tahay cid alla ciddi ay doonto in ay ku soo dari karto ciidanka nabad ilaalinta ee midowga sida rajaynaya toban xubnood ayaad ahaydeen allahu naxariisto professor Jowale idinka geeriyooday qaab caan ka yar idinkugu soo xushay horta saddexdii wareeg ee wada hadallada la galay aanu qayb ka mid ahaan goobjoog ahaa Kenya iyo labadii dambe waan kara marna horta wada hadalladu toos ma ahayn mar walba way bismillaahi rahmaani rahiim kuwanta waxaan daawaday ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno wasiirkii hore ee qorsheynta iskaashiga caalamiga Soomaaliya madaxii hay'adda heritage haddana ah guddoomiyaha guddiga difaaca madax bannaanida iyo midnimada dowladeed ee dowladda Soomaaliya cabdiraxmaan sheekh yuusuf caynte oo booqasho ku jooga dalka maraykanka gaar ahaan magaalada columbus ohio wasiir soo dhow ku soo dhawaada soomaali ohio tv sharaf ayaa inaad ku soo dhawayno waxaan rajaynaynaa insha allahu waqti yar inaan soo wareysanayn inaan arrimaha dalka jiraan ka weydiino gaar ahaan arrimaha MOU ga insha allah kusudo ohio soomaali tv mahadsantahay thank you wasiir guddiginan waxaa la magacaabay muddo sagaal bil ka hor ah maxay idin qabsamay ujeedada guddiga loo magacaabay inagoo wada og maxay idin ka qabsamay arrimaha la idin magacaabay ismaaciil ba mahadsantahay adiga iyo bahda ohio soomaali tv horta de anaga hadafkiina loo magacaabo wuxuu ahaa in aan dowladda soomaaliya ayaa waajib ka difaaca madax bannaanida iyo midnimada dowladeed ee dalka dowladda iskale annagu inaan dowladda kaabno oo aan wixii ay nooga baahato aan ku kabno ayay shaqadeen waxayd intaasna waxayna shaqadaas waana ku kabeyna haddii alla idmo waajibkaana waa waajib qaran oo ummadda soomaaliyeed oo dhan u yaalla qofka xil haya iyo qofkaan xil hayn mas-uuliyad naga wada saaran waaye inaan dalkeenna difaacno dowladdan arrintaas hogaamiye noogu ah waxaan dhihi karnaa dee intii aan hadda shaqaynaynay waxa ugu weyn oo noo qabsoomo waxay ahayd dee dowladdu labada meelood oo annaga aan ka kabno waxa waa saddex meelood baan ilaahday mid inaan xagga diblomaasiyadda dowladda ka kabno oo aan maaragtay dadaalada diblomaasiga ah oo ay dowladdu waddo in aan kaalin ku yeelano markina loo baahdo aan maaragtay ama wafdiga dowladda ka mid noqono ama tala iyo tusaale wixii aan siin karno aan siino ama xataa isdiyaarinta kulamada diblomaasiga ah diyaarintooda aan qayb weyn ka qaadano taana kaalin weyn runtii waan ku leenahay qodobka labaadna wuxuu yahay in aan dowladda wixii cilmi baaris oo mawduucan ku saabsan ah inaan si aan u sameyno kadibna natiijadeeda aan la wadaagno dad badan oo cilmi baarista iyo aqoontoodu sarreyso ayaa guddiga runtii ka mid ah kaalin saddexaad aan ciyaarnan waxay tahay inaan wacyigelinta bulshada soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kaleba aan qayb ka qaadano oo ama inaan warbaahinta la hadalno ama inaan bulshada la hadalno noocee doontaba ahaatee inaan wixii wacyigelina qayb ka qaadano marka dee taas shaqada aan qabano si guuda marka loo fiiriyo runtii sideedii bilooda lasoo dhaafay guusha ugu weyno ummadda soomaaliyeed usoo hoyatay dalka soomaaliya usoo hoyatay waxay ahayd in is-afgaradkii Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland dhex maray uu ilaa hadda is-afgarad taagan yahay aysan wax tilaabaha labada dhinac oo la taaban karo weyn ilaa hadda qaadin dee marka laga reebo in maxaa la dhihi jiray labada dhinacba ay leeyihiin tallaabada kale waa soo socotaa laakiin inaan sideed bilood ama sagaal bilood runtii ku guuleysan inaan dib u dhigno waa guul weyn oo ummadda soomaaliyeed usoo hoyatay runtiina waxaa ammaan ku mudan dowladda soomaaliyeed oo aan dhihi karo qabdiyadan sida ay ula falgashay waxay ahayd sidii laga rabay markii mas-uuliyadda difaaca maaragtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka la fiiriyay runtii arrintaas dowladda soomaaliya waa ku ammaanan tahay way aad baa umahadsan tahay wasiir marka laga soo tago hawshan aad u magacaaban tihiin sidaan rajaynaya toban xubnood ayaad ahaydeen allahu naxariisto professor Jowale idinka geeriyooday qaab caan ka yar idinkugu soo xushay idinka dee xulashada horta madaxda dowladda iska leh ayagaa dadkan kala yaqaano dadka guddiga ku jira intooda badan dad mas-uuliyiin waaweyn ee dalka soo ahaan jireen xilal kala duwan soo qabtay qaarkoodna haddaba hayaan oo xildhibaanaan ugu jira
ayaa kamid markad taas maartay go'aankaas madaxda qarankaas kala hayd oo gartay inay u baahan yihiin dad dawladda ka baxsan dawladda aan ka tirsanayn mas'uuliyad hadda xil u hayn laakiin dareemay mas'uuliyad qaran inay qaadi karaan waqtigoodana qayb kamid ay ka siin karaan shaqada aan qabno waa shaqo aan wadno waa shaqo iska wax u qabsa waan ku faraxsanahay oo runtii waa sharaf iyo karaamo dheer ah in lagu yiraahdo difaaca dalkaadi oo adoo muwaadinaba ku saaran haddana in warqad lagu magacaabo waa sharaf iyo karaamo dheer ah taasna anagana waa ku faraxsanahay guddiginan arrintaad ka shaqaynaysaan waa madax bannaanida iyo difaaca iyo midnimada dowladda soomaaliya arrinta hadda la idin magacaabin xaaladda tagan MOU-ga ayaa bays u ah dalka wuxuu leeyahay wasaarad arrimo dibadeed oo u xil saaran arrimaha dibadda dalka wixii quseeya qaab cankeed ku wada shaqaysaan wasaaradda arrimaha dibadda maxaa farqiga idin dhexeeya wax meeshaas ishkaaliyada ama isku dhexmelana meeshaas kama jiraan dalka dowladu leeyahay dowladda mas-uuliyadda koowaad iskale difaaca dalka ayadaa u dhaaratay madaxdeeda qaranka wasaaradaheeda wasaaradda arrimaha dibaddana hogaamiye ka ah dadaalka diblomaasiyadda annagu dadaalka diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranku waxay nooga baahdaan un baan ku biirinaa ma hogaamino maaragtay ma maxaa la dhihi jiray waajibkaas annagu kabidan ku leenaa marka taas waxaa la rabaa inay caddaato marar badan dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan in annaga wasaaradda arrimaha dibadda bedeli karno ama shaqadeeda qaban karno ma qaban karno mas-uuliyaddeedana ma welihin ilan mas-uuliyad rasmiya u baahan tahay marka wasaaraddu dee wasiiray leedahay safiiray leedahay dad kaloo special envoys ay leedahay iyagaas inta ay nooga baahdaan annagu ku biirinaa marka meeshaas wax ishkaaliya ama mugdi ah haba yaraatay oo mas-uuliyaddaas ka jira ma jiraan annagu wasaaradda iyo xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay nooga baahdaan aan ku kabnaa wax kalaban qabanno wadahadallo ayaa ka dhacay dalalka turkiga iyo kenya oo arrintan qadiyadda dhulka ah MOU-ga somaliland iyo ethiopia ay kala saxiixdeen kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay turkiga ka dhacay waa lagu soo kala tagay dowladda soomaaliya markaan dhinac aan ka eegno arrintan qaabkay halkay iska taagtay mowqif cad ayay ka istaagtay ma muuqataa ifafaalo la isugu soo dhowaanayo ama wadahadal ha noqoto ama si kale dowladda ethiopia iyo soomaaliya qanaaco kalinto oo labada dowladood weji ka weji inay isula hadlaan qaab rajano ah sax ma muuqataa horta saddexdii wareeg ee wadahadallada la galay anuu qayb ka mid aan goob joog ahaa kenya iyo labadii dambe oo aan kara marnaba horta wadahadaladu toos ma ahayn mar walba way dadbanaayeen macnaheedan waxay ahayd dowlad kale ayaa ku dhex jirtay labada dhinac sideedana dalalku markay isqabtaan in ay isku dayaan xal diblomaasiyeed inay wax ku xaliyaan waa arrin sax marka dadaalkaasna runtii dowladihii ka shaqeeyeen waa ku mahadsan yihiin dowladda soomaaliyana mar walba waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay xal diblomaasiyadeed in maarkano arrintan loo raadiyo oo xasarad kaloo intaan ka weyn aanay isku bedelin laakiin dowladda soomaaliya mabda ayaa meel u yaalay oo ah annaguna aan ku runtii ku taageersanayn oo ah dee wadahadalku ninkii gurigaaga kugu qabsaday horta gurigaaga iga kacaan wadahadalne waxaan ahayn horta kugu furan malaha marka shardiga koowaad wuxuu ahaa in ethiopia ay ka laabato is-afgaradkaas markay ka laabato ayaa wixii laba dal oo walaalah oo daris ah oo saaxiibo ah oo urar badan ka wada tirsan wixii ka dhexeyn jiray markaasaa laga wada hadli karaa xataa waxaa laga wada hadli karaa baahida ethiopia ay u qabto dekad ay isticmaasho marnabana dowladda soomaaliya dekad ay dowladda ethiopia isticmaasho marnaba dowladda soomaaliya ma diidanayn horena uma diidanayn haddana ma diidana laakiin waxaa laga hadlaya waxaawaaye dhaxalka ummadda soomaaliyeed ay leeyihiin oo dhulka iyo geyiga dadka soomaaliyeed ah kaas gorgortan ma galo wax laga wada hadli karana meesha kuma jiro cabdiraxmaan waxaad muddaa dhanka diblomaasiyadda markaan eegno dowladda soomaaliya si heer sare ayay arrintaas meelo sare ayay geysay oo heer waxay gaartay ilaa dowladaha caalamka midooda yurub maraykanka ay dhammaan lagu taageero midnimada soomaaliya in muqadas ay tahay dowladda ethiopia arrimaha ay ka joogsato hoggaanka ethiopiana sida muuqata arrimahan waa wado walbaba enemies wado badeed uu ku heli karo waa uu raadinaya soomaaliyana hadda waxay heshiisya la saxiixtay dalal kala duwan oo aan isku dana ahayn wadan walbana dantiisa ayuu ka shaqeynaya ma laga yaabaa wasiir ayaad soo ahayd hay-ad
ريسنجر اه اياد مدح كسو اهيد قدرو سي بدن اياد غوبجو سو اهيد ما لا يابا ارينتان مصر ايدامدهده ودنكا لا كيني سدا قرشه او يهي اني بنزين اي دبكا كو سي شوبيسو او مدحده ايتوبيا اي كو ديرن دونان ارغتي نوعاس اي دد عبيريان ادو فكر نوعاس ما قبطا فيري أرت دولة الصومالية وهي أمة حبنان تحي إد على إد أي دانتو إن أي كوسو داري كرتو إن أيضا كنا بدل أنت أمدو أفريقيا تاس دولة الصومالية أوله ماركينو حقوق دل كذا دل كرتو أوديدي كرتا دل كرتو ما كوسو درسن كرتا تعرفتو أمد من دلوقت حواي مصر إيو دل ككلا عربات إيو كو أفريقيا كو دجال دولة الصومالية صاحبة إلا وديهن إن سبب ماركا مت نا لا علاج صدق من اللي وصل دوي استهرت ماش كم جرتوا قار هان قف عن عديك وعلاج سنة إنه صاحب تنمو تاريخه يميت سجلين أي إذا كان حيسو وقان كأح إذا كصوص على نقد العلن تا معركت كقريب قال دون ميدو أفريقيا يا كبير دون الدولة داسكالة هيدا قان كاس قارتي دولة أيضا معركت كل قيمة إنت لو بحنا سميسة أو كصعب سنة عديك وحبوني عدام كحبورين ميدو جرتا وأه وح أود حياة إثيوبيا هي مصر كده حياة ووح أي صندورة الصومالية إدتك الصومالية لقوا هين تحس لبض دلوا كله كده حيسا نايل إسكو هستان وبيقولي له دو نمرين بيوت كاس إيو وحياة بدن ولا حرير إسكو هستان تحس مركا أنو إن عن علاج ده سقيب كنور لو دنتي إنكم يجرتوا مركا لكن تحس يمدان اسمه خسيان طبعا ده إثيوبيا هدا السوء كي لابد أحرمت ده حقلني سو أو ده هي لابد يواس خسائر وأنا ما خلاص ما شيء تو بيان كوكا أبورا يعني حالة دي حصلت عند جلنا نسيلتها وياه أرنتن إم أو يوغا بشي كويت أيام صحيح جنوري إلا يحضر سيد هذا واحد عرب قد كل فطي إن هذا الماء أنا واحد فعلا أما هشي سلو بدل مجرو دولة تو بيان أنت هسي إذا نفتي هذا وحاي ناوليسي وضع يعني أي واحد يكون حال عليه سكرتوا إنه هشوا أم بدأ هشوا أم سو مالن نظام كده أنت هقول هسته سو هذا صور قل معها أرنتن إذا كان مصر إما شاه وطن كإيمان ينسيد قرشها ويا دي أي مادن إثيوبيا إني كل دي رتو إني سهدو إما يوغس كان أي أبدا شو شيء سي أبدا شو أيضو كمر مرسيجان ليس الدفاع عدل كده إذا كذا في markii horeba Itoobiya ku dhirtay inay safgarad kaan ay ayadu ka shaqeyso ayadu og waxa ka dhalanay inay tahay in ay dal kale oo daris la ah ku xad gudbeyso minnimadiisa dhuleed iyo madaxbanaanideysa ayadu og hadii birita talaabo kale ka duwan ay qaadana waxay si xaqiijinaysaa in xad gudubkaas inuu dhabka yahay ilaa hadda boo la xafta ay ku eka laakiin inuu dhabka yahay markaas xaqiijinaysaa markaas marka waxa u furan dowlad ee dadka Soomaaliyeed waxa u furan dad dalkooda si kastoo ay ku difaacan karaan inay difaacaan ayaa ku furan sharciga caalamka oo gol kan Soomaaliya noo khasbay inaan difaacno dalkeena Itoobiya waa ogtahay hadda ka horay ay markii taariikh dheer aan leenahay dabcan oo ilaa 60 sano jiidan tii ugu dambeysay 19 sano ee ka horay ahayd hadii hadda ay xad gudubka la soo sameeyana وأكتر دتك سمعيت شل ده سيد الكل الدفاع دين ما أنتن إني دفاع عن دولان وأكتر أيضا بعد ما مبوا معركة فيلم بيسو إني أنت نوز واحد كده بتاع أنك عم مصي دونه كويه مركز لقصة أهم دبل ماسيد وهذا هذا اللي دولدو إنه جنرال دبل مات أي مارسو حدي بعيد عدو دولدي طبعا هذا حبن كما هي دو طبعا بناك هيك جوكتا إكسود سي ضد بنا دولد ما دي نظام كي وطن كي عدو ولا حجرسو حدي نظام عسكري هدو يمادو qash dawladdu u degan oo jirimi jira day taas iyo dawladda ay u taala anoo shan ku sheegano deed xubnaha dawladda horta kama neen laakiin dalkii aan qayb ka nahay nidaamka dawladnimada inuu guuleystaa rabna hadii xad gudub military ay do Itoobiya soo sameeyso dawladda Soomaaliya dalkeed inay difaacato si kasto ay ku difaaci kartaa laga rabaa taas waa waajib qaran oo madaxda qaranku ay u dhaarteen ma aha xataa wax laga baryay ma hadii actually difaaci waayaan madaxda qaranka ayaa dambi markaas ku jira marka waa waajib laga sugaayo rajadu laakiin waxay tahay dalalku sidoo dagaalku ma degdegaan dagaalku faa'iido badan ma laha inta badan wax ka faa'iido ma laha waa meel kale marka mari weeso umba dagaal la aadaa ma aha hadda xiiso looma qabo marka rajadu waxay tahay horta inaan halkaas la wada aadin
إن لا يسكت ده يصير دبلوماسية إن راح عليه إن وده هذا الله دهن يدل كل الله ده سوونا يوم يرد دلنا إيه توبي ومير كي عقلي وصل نقوله وحاسو ده نور الرجال ولي واقع قبنا توبي نفتر كده واخو با إن أي سنحيس أوقبين إن هذا دجال هيدات كصومالية دي دلك صومالية لقشو إن أي سنحيس أوقبين أو أي سنكسو دك دجين بغلك وبغله هو با إن أي أدوا في صندوق تاني مثلا ويه قريب دبي ورئيس كان سوقرني وانسوقر جواننا وحجرتا إن دولة جيبوتي أو سنة صاحب ولا ما ده دولة صومالية هذا وحا أي سيس شكتي وزارة الرمال دي بدل شكتي ده كده قلبت كقطار التجارة إن دولة إثيوبيا أي كوري جنسو سبارة بدأت أي هالكاس أي وحشة هالكاس صومالي مو مقطع نفس سياسة ذات إني كهلس رنتي عفيري جيبوتي ودل ولا الكينة ولا على نهاي هيلي هو قربي قاشان نوحا انت عبحنين حدنا مرحلة دولة جيبوتي حاكا مقطع إن أي مركلة أي رادين أيان إن حيسة دا قبل كان لدجيو أو لدميو أو أيسان حيسة دو قرحين سوتو عادي حيسة دو قرحدو ما عرفتي كم كان دون تكري إثيوبيا إيو سوماري كم كان دون تقبل كورونا يسامين دون تها جيبوتي يسامين دون تها مركا ما راح تدرد جيبوتي رنت بحكو أمانيهن إني كفكرين إني حل وارة كانان هدي مركا باهير إثيوبيا سيدا إشي أنا تهاي مارين بيوت إيو دكت جوك تأه أو إيه حشو دوا هو فرق رأيان هذا ميس كيس أوس عارين وحير هذا دكت دانا إيدي هينا إذن كجدو مده رادين إنسان إنفراستراكتشر كي أما بني تحتية دي أما واحد الله بحنان أي ودي أرسين هنا ودو ينك يترين نظي واحد يرن أي دي أرسين هنا مركا ماشا سونت بحقيقة موقضة سونت مركا لإن ملحون إسماعيل إدولة دي سو إلي كشقيان إن أي والد نمدي إيو والالت نمدي إيو ويل نمدي قبل كان أي كجوغين إن أي مركا لها دان حالكو رادية وان رجينا دانا إن أي تاسي فرصت كلا إيو حلو حلين كلا إن أي نغنوطة أنا أنا غمفلت لكن أي كفلنتا يتوبي كفلنتا تاس وي سؤاشي دو دبيسا waxaatiin gudi qabar ah oo intina badan wadankii u soo shaqeeyay heer wasiir ka soo noqday tusaalka soo noqday waxa kaanta wasiir ka soo noqday hay'ad research iyo cilmi baaris ee madax ka soo noqotay xaaladahan aan oklantay geopolitical haddii waxa taagan xaaladda ee gobolka uu galayo idinku gudigiina sagaalka laban xaris bar soo jeero in ka dhintay gudigiina kalanto dabcan cilmi iyo aqoon wixii la idinku soo xushay oo la idinku tuumay halka ku jirta idinku dad fadhiisateen oo wax rogteen aragtino ee ah ayaa idin soo wareen xaaladda dadanka u maray ee guud ahaan gobolka tabaan waa dareemaynaa gobolka inay khatar aad weyn ay maaragtay soo food saartay oo ka dhalatay ays afgaradkan inuu khatar amni iyo mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiya inta weyn oo gobolka oo dhan keenay oo arintaanu ay saameyn weyn ku yeelan karto xasiloonida gobolka gobolkaanu geeska afrika oo ilaahay nagu beeray wuxuu yahay gobollada adduunka kuwa ugu xasiloonida daran ayuu awal bahaa tanna waa wax kale oo soo kordhay marka anaga khatartaas waa dareemaynaa waxaanse kaloo dareemaynaa khatartaas waxaa kaloo ag yaalla fursado badan oo gobolku u haysto oo ah in laga baaqsan karo in colaadahaas ay dhacaan colaadahaas gobolka oo dhan ayaa ku wada dumaya gobolka oo dhan ayaa ku dhibaatoobaya anagu dalka ugu nugulaanaha gobolka runta marka loo hadlo oo maaragtay 30 sano ka badan ayaa waxaa la daalaa dhacay in dowladnimadeena inaan dib u yagleelno ilaa heerna maanta guul waa laga gaaro meel dheeraan ka nimid laakiin Itoobiya ruuxeed culaysi aad u fara badanaa gudaha ka haysta colaadaha gudaheeda ka socda dagaalaha ka socda Eritrea hadda ishayaan waxaa la dhihi jiray gobolka oo dhan aa dhibaataas ka taagantaa marka cabsidaas waa wada qabnaa laakiin waxaan isku daynaa in gobolada gobolkan iyo madaxdiisu ee marka ugu dambeeya masaalixda ummadan gobolka degan fiiriyaan oo aan xagga aan colaadda aanan u dhaqaaqin xagga nabadda loo wada dhaqaaqo taasina noogu wada badataa runtii colaad nooguma badato intaan kula talin karno ama dowladaha ahaadaan ama xataa shacabka ahaadaan waa ay gelin badan aan sameynaa waxaan la hadalnaa dadka aqoonyahanka in dargaadka ee Itoobiya u dhasho in badan oo ka mid aysan wax colaada rabin arintan MOU-da waxaan u sheegnaa oo ka dhaadhacsiinaa inay culays keeni karto waxaan kale u sheegnaa war waxa ay dekad la isticmaalay yihiin ilaahay ba bad badan nasiib dekada nasiib diyaar u nahay dekadeena si sharci ah oo waafaqsan sharciga qaramada midoobay ee un cross la yiraahdo xeerarkiisa waafaqsan oo isticmaala diyaar aan idin nahay taasna mushkilad kama taagno laakiin waxaan rajaynaynaa in meeshaas madaxda dowlad Itoobiya meesha hadda gaaray inay kasoo laabtaan aan ku rajaynaynaa diyaar la idmo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf aynta wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ahna madaxii hore ee ada heritage haddana ah gudoomiyaha gudiga difaaca iyo midnimada madax bannaanida dowladda ee Soomaaliya oo inoogu horreeyay magaalada Columbus Ohio
وزير أدب ما سنتها.